مدحوينها صوماليا حسن شيخ محمود ايا شيغي مدنمدا حدي اي ودا هادل هي وان وان كو ايان اني خو كو دونيان هلكا مدحوينها صومالي لان موسى بيحي عبدنا شيغي ان اني سلاانتو كدخين دونين او وخري البابكا صوماليا رئيس الوزراء صوماليا انا اسغو او دور خولايا رير صومالي لان ايا waxa uu ku tilmaamay dad riyoon aya oo riyadooduna aanay rumoobin sidoo kale waxa uu weeraray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi garaacama garaad calina waxa uu dafiray 26 ka Juun in xurriyad bal qaatay waxana uu sheegay maalinta rasmiga ah ee xurriyada la qaatay inay tahay 1 bisha 7 oo footo inagu soo haysa hadaba muxuu ahaa farqiga u dhaxeeyay labadii xafladood ee ka dhacay Hargeysa iyo Muqdisho habeenimadii xalay ah maxayse ka dhigan yihiin weerihii xalafta lahaa ee ay dhinacyadu warbaahintaysu mariyeen warbaahinteenan ayaynu ku soo koobaynaa falqayn iyo isbarbardhig ku saabsan xuska maalinta xornimada Soomaaliland oo 46 sano ay haatan ka soo wareegtay nin u dabaaldegaya maalintii uu xurriyada qaatay iyo nin ku haysto oo xaqiraaya ayaa habeenimadii xalay ahaa baraha warbaahinta ee ay Soomaalidu warka ku kala qaadato isku haystay hirdanka waxa ku lifaaqna hadalla xanaf leh oo ay dhinacyadu isu marinayaan hawada iyo xaqiiqad dhinaca Muqdisho ka imaneysay Hargeysaas ayaa iska xidhay albaabkaasi labada xafladood ayaa kala mug iyo meeqaam weyna waxana lagu kala qiimeynaya sida ay xeeliriyashii indhaha ku hayay warbaahinta xogaha la wadaageen Hargeysa oo qaadatay xornimada 26kii Juun 1906kii oo ay ahayd maalinteedii iyo Muqdisho oo ku haysata ujeeddadeeduna ay tahay xaqiraad iyo in aanay u ogolaanin xataa maalintii ay xornimada qaadatay inay gooni u xusto muranka madaxbanaanida ee Soomaaliya iyo Soomaaliland ayaa ah mid cadawtooyo badan dhaliyay oo haatan dhinacyadu ay kala taagan yihiin meeshii ugu dambeysay siyaasiyiinta Muqdisho iyo inta la aragtida ah ayaa haatan hadii la weydiiyo su'aasha ah muxuu yahay ujeedka aad ka leedihiin inay Soomaaliland iyo Soomaaliya mar kale midoobaan ayaa aanay u helinin jawaab sax ah waxana ay sameynayaan waxa ay doonayaan in afka kale yihiin iyo ficilada ay ku kacayaan oo iska soo horjeeda iskuna lidi ah marka laga hadlaayo walaalnimada iyo wanaagu dhaxalka uu leeyahay ayaa waxa meesha ka baxaya xaqiraada iyo lahaanshaha ay sheeganayaan madaxbanaanida Soomaaliland oo ay ku doodayaan inay iyagu jiraan hase yeeshee dadkani aanay wax jiraan ahayn weedhaha ka imanayay dhinacyada isku aragtida ah ee ku midaysan calanka buluuga ayaa ahaa kuwo isugu biyo shubanayay cunfi iyo xaqiiqada oo laga fogaanayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaa ka been sheegay maalgashiga DP World ay gacanta ku hayso ee lagu ballaarinayo dekedda Berbera waxa uu sheegay inay iyagu raali ka ahaayeen xilligaasi oo qolaayeen isagoo ka tusaale qaadanaya fariisinka military ee haatan Ethiopia ay ku yeelanayso Soomaaliland xilligaasina waxa ka fariistay baarlamaanka wadanka Soomaaliya kaasi oo sheegay in aan dekedda Berbera laga kireyn karin wadanka Imaaraadka Carabta iyo shirkadda haatan gacanta ku haysa balse sida maalintan madaxbanaanida iyo xurriyada la isugu haysto ee ninna u leeyahay ninna u sheeganayo ayaa taala la isugu haystay oo ninkii lahaa ayay TC noqotay marsada Berberana waxa maal gashatay shirkadda DP World oo laga leeyahay wadanka Imaaraadka Carabta Xasan Sheikh Maxamuud ayaa waxa uu intaas ku daray midnimada ay doonayaan xataa hadii ay dagaal tagayso inay diyaar u yihiin oo aanay marnaba ka tanaasulayn mowqifkooda iyo muranka madaxbanaanida ee Soomaaliland Ra'iisul Wasaarihiisa ayaa isaguna hadalka ka daba qaatay isagoo hadalkiisa ku bilaabay su'aal u dhignay ninkii dawladdi Soomaaliyeed ay wax soo bartay xaqii ayuu la aaday aqoontii taasi oo uga jeeday madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi shacabka reer Soomaaliland ayuu ku tilmaamay dad riyoon aya ilaa iyo haatan aan baraarugin hase yeeshee riyadoodu aanay marnaba rumoobin inkastoo uu ku sheegan yahay siyaasi aan aqoonin hadaljeedinta hase yeeshee qodobada tan ayuu si duurxul ah uga jeediyay xafladii ay ku sameysteen magaalada Muqdisho garaadka beelaha dhulbahante garaad jaamac garaad cali ayaa isaguna sheegay in aanay ahayn 26ka Juun maalin xurriyad la qaatayba hase yeeshee ay ahayd maalin loo ogolaaday dadka reer Soomaaliland inay ku biiraan Soomaaliya maalinta rasmiga ah ee xornimaduna ay tahay 1 bisha 7 ee footo inagu soo haysa dhammaantood isimkan dhaqan iyo siyaasiyiintaba hadalladooda waxa ka muuqda xaqiraad iyo inay xaqiiqada ka fogaanayaan taasi oo aan ku suntanaanayn
midnimada iyo walaalnimada ay afka ka sheegayaan ee aan ka ahayn uurka oo 33 sanadood ee ugu dambeeyay ba Soomaaliland ay xadimooyin iyo gabootfalo isdaba jooga ka tirsanayso madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay xafladdii ka qabsoontay madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland habeenimadii xalay ahaa ayaa waxa uu daah ka rugay albaabka Soomaaliya inuu xiray ilaa iyo inta ay aaminsan yihiin Soomaaliland ma jirto ee anaga jirna oo aynu hoos timaada. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay inay dawarsi ku nool yihiin oo aanay iyaga laftoodu xor ahayn. Hase yeeshee Soomaaliland ay ku naaloonayso xornimo iyo nabadgelyo weliba dimuqraadiyadii u dheer tahay. Madaxweynihii hore ee Daahir Riyaale Kaahin ayaa isaguna sheegay shacabka reer Soomaaliland inay ilaashadaan midnimadooda oo isku duubnaadaan maadaama uu cadowgoodu uu badan yahay. Labada xafladood ee Muqdisho iyo lagu kala qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ku kala tagayaan. Lahaanshaha ay Soomaaliland leedahay 26 Juun oo ah maalintii ay xornimada qaadatay. Soomaaliyana waxa ay u xuseysay xaqiraadda Soomaaliland hase yeeshee. Maalintii xornimada ka qaadatay gumeystihii Talyaaniga ayaa ah 1 July oo fooday nagu soo haysa. Agaasimka iyo qaabka loo diyaariyay munaasabadahan ayaa ahaa kuwo aan la isbarbardhigi karayn. Maadaama oo ay dadka reer Soomaaliland yihiin dad hibo iyo hal abuur gaar leh. Heeso tiro badan ayaa habeenimadii xalay ahayd halkaas laga qaaday oo ay ugu saameyn badnayd. Kooxda dayax baan oo suugaan ka hadlaysa xaqiraadda Soomaaliya iyo xigsashada Itoobiya halkaas ku soo bandhigay. Warihii xanafdal ahaa ee warbaahinta la isu mariyay Hargeysa iyo Muqdisho ayaa waxaa soo afxiray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Oo xiray albaabkii wadahadalka iyo waanwaanta ah ee Soomaaliya iyo Soomaaliland.